madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Qardho ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay maanta magaalada Garoowe. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garoowe ayaa ugu horreyntii ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay. Runtii nimadaysan ahayn oo dalka kama aan maqnayn, waxaan ka imid Boosaaso, laakiin runtii farxadda iyo soo dhaweynta aada baan uga mahadnaqaynaa dhammaantiin maamulka gobolka, degmada, dowladda, shacabka dhammaan aada baan uga mahadnaqayaa. Madaxweyne Gaas ayaa ka jawaabay su'aal la weydiiyey oo ku saabsanayd golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo dhowaan loogu aasaasay magaalada Kismaayo. Madashu dastuurka ku qoran tahay, dastuurka maa kadan horta hore Soomaaliya, dastuurkeenay ku qoran tahay in dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan madal ay shisku yihiin ee u shaqaysa ee federalismkii oo dhabta aha oo hirgalay weeye madashu. Federalismkii oo hirgalay weeye ee dowlad goboleedyadu Soomaaliya dastuurkeedu laba heer dowladeed weeye, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin waajib, waxay leeyihiin dastuur, waxay leeyihiin mas-uuliyad saaran oo ay la rabo inay gutaan. Dastuurkeena ku qoranta inay isu imaan karaan iyagay dowladda dhexaan, inay isu imaan karaan sanadkiiba laba jeer. Dastuurkeena ku qoranta walaalkayo. Dhinaca kale, madaxweyne Gaas ayaa faahfaahin ka bixiyey warmurtiyad maanta kasoo baxayo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Hadda Soomaaliya waxay u fadhidaa murugo iyo dhib dhacday. 400 oo qof ayaa dhimatay, intaasoo qof oo kale ayaa dhaawacantay. Marka anagu waxaan ka digaynaa waxa weeye, iyadoo ay taasu jirto in laga shaqeeyo waxaan sax ahayn. Waxaan sax ahayn maxay tahay in faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedyada, hebel baa la ridayaa oo la tuuraya, hebel kale la tuuraya, waxaas wax saxa maaha. Waxaan waqti badan baa ku dhumay, energy badan baa beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo dowladdu ay gelisay dowlad goboleed inay dhismaan. Waxaan rabaa marka in la baritaaro, waxaan rabaa in la taageero dowladda dhexe. Waxaa laga rabaa dhaqaale inay ku taageerto, fikir ku taageerto, inay dowlad goboleed dhismaan, majuuf noqdaan, hirgalaan baa la rabaa. Laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Anu maqa cidda ka shaqeynaysa waxaa, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo, la shideeyo. Intaa weye waxaa laga digayaa dowladdana dhexana waxaan ugu baaqaynaa shidda ma jirto adeer, annaga shidda ma wadno. In la isu yimaado, la wada hadlo, wixii konseena oo dhib ay qabaan dowlad goboleeduna ay sheegtaan. Cabdalla Guure, Star TV, Garoowe.